kulankan oo ahaa mid wakhti dheer qaatay ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya la qaatay qaar kamid a ganacsatada soomaaliyeed ee kunool magaalada muqdisho waxaana kulanka goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya raiisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu kulanka ganacsatada kaga coodsaday inay qeyb laxaalle ka qaataan la gurmudka loo fidinayo dadka soomaaliyeed ee ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ku dhiftay qeybo badan oo ka tirsan dalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in maalinba maalinta da ka dambeysa ay sii adkaaniso xaalada abaareed islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la muujiyo isku duubni iyo sidoo kale kalsooni islamarkaana si wadajira wax badan loogu caawiyo dadka dhibaatooyinku markii uu shirku soo idlaaday ayaa wasiirka wasaarada gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya marwe khadiija maxamed diiriye waxay la hadashay warfidiyaanka waxaana ay tilmaamtay in kulankani uu yahay mid kaliya aan laga hadleynin abaaraha balse waxqabad dhaba lagu muujinayay raiisul wasaaraha iyo wasiiradiisuna ay ku dadaalayaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa wasiir khadiijo ayaa ugu baaqday ganacsatada soomaaliyeed culimaa udiinka qurbo joogta iyo guud ahaan dadka uo alla hantida siiyey inay ka qayb qaataan u kaalmeynta dadka dhibaataysan oo ay tilmaamtay in marba marka ka dambeysa xaaladoodu aada usii liidanayso dowladda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya culimaa udiinka iyo ganacsatada soomaaliyeed baaq weyn oo aan ahayn meel hoo ubaahan hadal wax kama taro saas daraadeed sidii meesha ku habboon iyo weelkii fiicnaa oo lagu gaadsiin lahaa dadkeenna soomaaliyeed meelaha daran oo aan ugu wajahi lahayn maanta waxaa noo suurtagaliyey raiisal wasaare roble in uu na kulansiiyo culamaau diinki iyo ganacsatadii la isugu qabto shir deg deg ah inta b qorbo joogta iyo yaboha dawladda iyo kan ganacsatada iyo wacyigelinta wacdiga diineed dadka ilaahay wax siiyey ay dadkeeda ugalaan iyo dawlada ay u gasho kadibna inta kale ee qurbaha ku noolnaa samayno isku tashi ummad soomaaliyeed oo u damqanaysa dadkooda insha allah wuu socdaa maanta maalintii labaad waay beriiisaa dambe ilaa toddobaadkana looma kala kici doono si jawaab cad looga bixiyo waayo wasaaradka weyn dowladka weyn dad ahaan umad ahaanas kulanka <dı> ra-iisul wasaaruhu <Ed> uu la yeeshay ganacsatadu wuxuu imanayaa xili muddooyinkii ugu dambeeyay ay sa soo tarayeen wararka la xidhiidha abaaraha halakeeyay qeybo badan oo ka tirsan soomaaliya kuwaas oo meelaha qaarkood la gaadhay in dadka noole ay u dhintaan gaajo darteed idaarosmagne wararka laanta afka soomaaliga ahee c p a t v muqdisho